wasiirka arrimaha dibadda musharaxa uga awooda badan oo buntland ka degay haruse ninka la yidraahdo oo xilkii wasiirkana maanta iska casilay ee dowladda federaalka ee soomaaliya e ninka saddexaad oo hayadaha ugu sarreeya waddanka ka mid ahaa sida tusaale ahaan madaxweynah oo kalaa ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya ku xiga guddoomiyaha baarlamaanka wasiirka arrimaha dibadda soo afreeya hay-adda saddexaad ayuu ahaa ama afraad waddanka itoosi like to sea sher to sea musharaxii uga adkaa xassan sheikh baadirsada bowe kanaa wuu ka soo dejiya bo wasiirkaasa is ka casiliya waxaas waa been runtayaa xaqiiqdan kaa dabageynayaa raiisulnin kaan le wasiirka arrimaha dibadda asagaa xilkan hamiyey isagaa doonaya waa nin hantiinaa nin isagoo wareersan xilkan la keena ma ahayn waa nin ganacsada ah waa nin hantileh toban hoteel ka badanuo garowa ku leeyahay waa nin isagoo hantilaa dowladda soo galay waa nin aan dowladda waxba ka tabcan waa nin iska afkaaban oo aad iyo aada u asluub badan anigu intaan ka soo arkay oo aan la markaan la kulma aan ku arkay ninkaas isaga ah xasan sheekh maxamuud ma u malaynayo kursi inuu ku riixi karo ama uu kursi u dirsan karo way jirtaa siyaasadda dad saaxiiba ah oo isfahmaya inay maaragtay xukun wada raadiyaan ama isla dadaalaan way jirtaa xata shek uula dadaali karaa haruuse waana saaxiibkiis laakiin xasan ma mateli doono n bulshada puntland ku nool ama gobolka puntland la yira bulshada kunool xasan ma mateli doono haddii uu madaxweyne noqdo haruuse waxaa mateli doona go-aanka haruuse haruusena nin nin maskaxiis ku shaqeeya waa ka wen yahay n aflagaadadaha laga daayo ninkaan aqoonyahanka sida aan usoo jeedinayo sanadkii ciise ruushwye ciise iskale xilka sanadkan waana la raadinayaa meel ayla gashaba ciise xilka tabar ay ku dufaacdaan iyo ragnimo ay ku dufaacdaan aya kaa laga rabaa adda cismaan maxamuuda a xilka haya waana aragna dani meeshuu geeyey majeerteen iyo kursigii puntland meeshuu geeyey waa aragnay nimankaas siyaasadda kuma fiicnee go-a weyn inay huwadaan oo boqornimada ay jiraan o yiraahdaan fardaha wloodhaqi jiray maee kl loodhaqi jiray oo ay meelaha ka faafank ku yaku fiaykmaan maamud inay faanaan oo yiraadaan ee kard noodhaqi jiray nakuoqoranahay alaayhirkaas kasoo dhacday insayirku fic yiin kursiga haday ku fariistaan oo maamulka puntland la yiraahdo waay umaleeyaan kursigaboqortooyadku faristan kaalkakcadu kii boqortooyada ku fadhidin puntland o dhan faraank kaga qaaday ka puntland oo maamul goboleedku waa meerto waa qor isku dhiib faroolo xukunka uga jecela ka tegey cabdiweligaasoo ka xukun jecela ka tegey cabdullaahi yuusufoo nin maceerteena uusa ka xukun jeclayna ka tegey lwnars haruuse hadduu yimaado ma aha nin shaksiya ama shaqsi uu ka dhexadli karo waa nin aqooyahana waa nin ganacsada waa nin aan baahnayn waa nin hantidiisii garaw ay daadsan tahay nin aad maanta o caga jugleyn karta maahan nin aad dhihi karta xasan sheikaa watana maahan hoteeladiisii ugu waaweyna ugu calabadsanaa oo lacagta hantida ugu tirada badan a ka soo gashaa ku yaalla meel walba ku yaalla caalamka bisinisyada ugu waaweyn wuxuu kuleeyahay meeshaan la yiraahdo soud suudan meeshaan la yirahd kenya sout africa africadoo dhan angola meel walba ninkaan dabagalaan ku sameeyey nin hantiilaa weye ninkaan dowladda kama tabcane asagoo hantidalao dowladda soo gala حس الشيقة تبو يا إيه حس الشيقة العقد كبر حني سكيلاب لاب وحسا كفلا حس الشيقة ولك بين كراكرا نو صاحب لي هرو كيري كرام ماشا مركي الله سياسه السياسة عبد الله دار واستعماري وانا الريح كرا وانا لقري كرا ماشا. لكن حقيقة نبتا مركا كوشا نكان أساقا أه أساقا همية كورسيقا حلقة أوهي يا حلقة أوهد بدلا way kala qaalisan yihiin runtaan kuu sheegayaa mid federaal oo heer federaal oo arrimaha dabadda u hayay international oo dabada odhan kasoo qaraabanayo miduu xasan sheikh hoos imaanayuuna raadsada ama miduu madaxweyne soomaaliyeed hoos imaanaayu raadsada oo maamul goboleeda oo goblotoore la yihaahdo soomaalid ayadaa qiyma u yeelaysa oo qiimo weyn u yeelaysa kursiga maamul goboleedyada kursi qiimo weyn maaha wasiir kasta oo dowlada federaalka ka sareeya ama ka qiimo badan maamul goboleeda loo dhiiba waa goblotore madaxweynahan lala wareegaayo anugu maaqan meel laga keenay madaxweyne ere la yidhaahdo baa lagu sixiray maamul goboleedyadii gobortora la yidhaahdaa waa nin maamul maamul goboleeda wuxuuna hoos tagaa dowladda federaalka hoose oo dowladdii dhex oa hoos tagaa xasan sheekh maxamuudaana u yeera siixiyoo toosiye laakiin hadda anuusa wuxuu ka tegay waa wasiirka arrimaha dibadda oo internationaal o caalamkii o dhan la soo shiraya oo wakiil ka noqon kara madaxweynaha oo wakiil ka noqon kara ra-iisal wasaaraha oo dowladda soomaaliya o dhan wakiil ka noqon kara shir caalamiyana oo maaragtay dowladdao dhan u wakiil uga noqon ka qaybgeli karay laakiin muxuu doontay miduusa arima caalamiya uga qaybgeli karin oo loo kala oo xasan sheekh hor fariisanay keliya shuruucda waddankana wax ka dejinay ayuu doontay marka dacaayada la joojiya xasan sheekh maxamuuda wata ninkan ciise ruush cid wada tamale ilaahay amarkiis waa ninkaas keligiis cerkaas ka soo dhacay oo ragga ah nd oo maaragtay maantana ka degey garwe aada iyo aada garwe o dhanna la yaabay maanta sidai loo soo dhoweeyay bismillahi araxman iraxiim weligey marak